in laamihii amniga dowladda iyo dadkii mas-uulka ka ahaa inay dembiilaha gacanta ku soo dhigaan in ay ka aamuseen inkireen qariyeen kuna talagaleen in xaqeeda la duugo lama aasayo lamana aasi doono ilaa gacankudhiiglahaas axmaqa ah gacanta lagu soo dhigo cadaaladdann la hor keeno maalinkii labaad waxaa filinjeer ku jira maydka allah u naxariistee luul cabdilcasiis oo u geeriyootay dab uu qabadsiiyey seegeeda luul waxay ahayd haweenay xaamilo ah waxaana ifka ay kaga tagtay lix carruura oo agoon ahaa oo ay korsanaysay ehelada marxuumadda oo maanta isugu yimid magaalada muqdisho mar kale ayaa waxa ay sheegeen in aan la aasi doonin meydkeeda ilaa laga soo qabto ruuxii ka dambeeyey dilkeeda waxaana ay sheegeen in hay-adaha ammaanka dawladda ay ka gaabiyeen soo qabashada ninkaasi oo ay sheegeen ina haddii xoogga la saaro la soo qaban kare waxa ay tilmaameen oo luqadda adag ay ku sheegeen in aan la aasi doonin maydka gabadhooda ilaa ninkaasi gacanta looga soo dhigo dhibaatada luul loo geystay waa dhibaato loo geystay qof kasta oo muslim ah waa dhibaato loo geystay qof kasta oo soomaali ah waa dhibaato loo geystay qof kasta oo damiir iyo dadnimo leh meel kastoo adduunka uga joogo waan ka tacsiyeynaynaa waan ka tiiraanyoonaynaa waanna ka xanuunsanaynaa fariintaan ama kulankan maanta waxaan isugu nimid ama aan saxaafadda u hor nimid inaan ka hadalno musiibada dhibaatada gabadha loo geystay dhib kale oo ka fool xun kana xanuun badan in weli dadkeedii iyo maydkeedii oo yaallo lagu dul wado dhib kaasoo ah in laamihii amniga dawladda iyo dadkii mas-uulka ka ahaa inay dembiilaha gacanta ku soo dhigaan in ay ka aamuseen inkireen qariyeen kuna talagaleen in xaqeeda la duugo arintaasna ma ahan arin damiirka iyo dadnimada insaaniga ah bashariyadda iyo islaamnimada midna ku saxsan luul xaqeedu ma aha mid qarsoomi kara waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda soomaaliyeed meel kasta oo ay addunyada ka joogaan meydkii la gubay ee hilibkeeda uu bislaaday ee luul bannaan ku yaalla lama aasayo lamana aasi doono ilaa gacanku dhiiglahaas axmaqa ah gacanta lagu soo dhigo cadaaladdanan la hor keeno laamaha amniga dawladda waxaan ku cambaaraynaynaa inay gabeen kaalintii iyo mas-uuliyaddii ka saarnayd cadaalad uhelidda gabadhaas dhibbanaha ah marxuumkaas maantay dhimatay ee aakhiro aaday ee sababsatay dabkii uu ku qabtay ninkii aan anagu ku aaminay ee aan maxaa layihaahdaa u guurinay laamaha amniga booliiska soomaaliya kan gobolka banaadir ciidamada nabad sugidda iyo cid kasta oo kale oo mas-uuliyadda amniga dadka soomaaliya uu saaran yahay waxaan u sheegaynaa kaalintiinni waa gabteen sabab kasta oo aada doontaan ku gaba ma doonayno inaan hoos wax u sii faahfaahino laakiin xanka iyo eedda jirta waan ognahay haddii laamaha amnigu ay kaalintoodii sidaan u banneeyeen waxa kaalintaas a laamaha amnigu banneeyeen buuxin doona waa la wada garanayaa waa isku dhec bulsho iyo dhibaato in la abuuro arrintaasna arrin ku saxsan maanta soomaaliya oo colaada iyo dagaala ka soo kabsanaysa ma ahan waxaan doonayaa

dhammaantood waxaan u sheegaynaa shaqadii ay soomaaliya idin igmatay baa maanta la taagan yahay gabadhaas muwaadinadda ah xuquuqdeeda mudane madaxweyne mudane raiisal wasaare muda mudanayaal wasiirrayaal waa waajibkii la idin igmaday ka hadla soo baxa u dagaalama ka shaqeeya inay cadaalad hesho marxuumad luul gabadhayna waxay kala kulantay nin bahal ah oo dad cun ah si waxuushnimo ah oo biniaadninimada ka baxsan ayuu u galay oo gubay oo hadda farinjeerkaasay ku jirtaa baaqeynan shalaan aan marsiinay fariin oo hay-adaha dowladda iyo madaxda dalka aan u marsiinay inaan gabadheena la caaseynay ilaa ay cadaalad ka hesho oo qaainkaas oo gabadheyna saas u dhibaateeyey oo lama amni lagu wareejiyay wax kaloona qanciya malahan lol gabadh waxa ahad jaamici aqoonyahan ah oo waxbaratay oo maanta nolol iftien leh oo awlaadaas haysatay oo hooye iyo aabbo u hadiyada laakiinse meeshii ay filinaysay waxaa qoys ay samaysatay oo ninkaas ay isla noolaayeen waxay filinaysay noloshii nolol ka wanaagsan in heysha laakiin ma dhacen wax aan manaha islaamnimada iyo bini-aadninimada ka baxsanee la kulantay marka baaqeena wuxuu ku wajahan yahay dowladda sida horey aan fariin aan u gaarsiinay iyo hay-adaha garsoorka iyo kulli in gabadhayna cadaaladda aan u helno farinjierkaasay nagu jirtaa maalintia ninkaas qaacinka a lasoo qabtaan gabadheyna aasaninaa waxaan rabnaa inaa caddeyno mowqifkeenna horena aa u caddeynay ciddii shaki ay kaga jirtayna hadda ay ogaato in luul aan la aasi doonin ilaa la helo dambiilihii gacanta lagu soo dhigo uu sharcigana maro waxaa laga yaabaa dad badan inay xoogaa tuhun iyo shaki ay ka yaro qabeen laakiin waxaan halkan isugu imaanay waxaan cadaalad doonaynaa walaasheen inay cadaalad hesho waxaan caddaynaynaa mowqifkeena inuu yahay haddii aan nahay ehelkii luul in luul aan la aasi doonin ilaa ay cadaalad hesho eedeysanahana lasooqab la soo qabto la keeno caddaaladda ugu dambeyn hore ayaan laamaha amniga oga codsanay iyadoo laamaha amniga muddo todobaada intii walaasheen ay dhacdada ku jirtay dhaawac isbitaalkan ku jirtay intaas aan filanaynay maalin ama laba maalin in dambiilaha lagusoo qaban karo dabcan cirbad ceel ku dhacdayba way soo heli karaan dadaalada laamaha amniga markii la fiiriyo hadayihiin boolis iyo nabadsuged marka weli waalaqilaanahay in luul oo geeriyootay maalintii labaad rt ku jirtaa in weli baaqi ehelada aan laga soo jabaabin waxaa ku hadlayno waa soomaali haddi dawladda haddii luuqado kale oo ooo afkaleeda aan kula hadlayno waa gaar waay muhiimadda halkaan isugu imaanay waa walaashan inay cadaalad hesho waana ka shaqaynaynaa booliisa soomaaliya war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in lagu daba jiro ruuxaasi en eedeysanaha ah ee ku eedeysan dilka allah u naxariiste luul cabdilcaziis waxaana booliisku ay sheegeen in ay ka codsanayaan bulshada soomaaliyeed in ay la soo wadaagaan xogta ninkaasi ذكري أحمد موسى تي في قشبة الله مقدشو